One thing you can do, Dig is at Gogo police station. There's some kids who are doing a KCSE examination tomorrow and they're here now. And here are the elders who are here doing the law. And there is an examination law. Somali maanta xaalkiisii waa qasan yahay oo arkaysan askarta magaalada saasa loo kala xarirayaa. Muuqaalkan waa xaafadda Nairobi oo lagu xirxiray dhalinyaro fadal badan kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka waxaana bilowday raf dadkii ugu horeeyay ayaana la rabaa in magaalada Muqdisho laga dejiyo maalmaha soo socda. Waa ehelada hooyooyin iyo dadkoodii oo caruurtan ku qaylinaya inay yihiin arday wadankan wax ka barata oo sidoo kale u diyaar garoobaya ama soo imtixaan u socda barina imtixaan galaya. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Nairobi jawiga oo marayo meeshii ugu dambeysay iyo xogaha raafka magaalada Nairobi ayaan rabaa in halkan kugu soo bandhigo daawade fadlan muuqaalkan ila sheergay meel fog gaarsiin lana wadaag saaxiibadaada waa maasantaa. Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii waxaa ka socda raaf ay ciidamada ammaanka markaas ku sameynayaan Soomaalida rag iyo dumar iyo sidoo kale dhalinyaro waxa ay qabtaan inta badan waxaa la ugaarsanaya dhalinyarada xilliga dambe ee habeenkii. Muuqaallo ayaa laga helayaa kana waa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Nairobi gaar ahaan Bangani oo markaas lagu xiray dhalinyaro laga qabtay xaafadaha cid la weydiinaya xitaa sharci ama ID cid ku weydiinaysa ma lahan walow xaafadaha qaar sida section 3 ay ugu soo gaarayaan in la isweydiinayo ID card ama sharci haddii aad haysatid baxsanaysid laakiin xaafadaha qaar sida California oo kale qofkii la qabto saldhig ayaa hore laga geynayaa halkaas ayaa lagu baarayaa kadibna waxaa lagu darayaa team kala raafayo oo ah fiiska koobaad laga dejinayo magaalada Muqdisho. Jawigu halkaas ayuu marayaa. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaalada raafitaanka lagu sameynayo dadka iyo sidoo kale mid laga soo duubay xabsiga oo ay ku jiraan dhalinyaro sujuu ah ama Soomaaliyeed degan Kenya ah oo markaasi imtixaanka sanadkan galaya ah oo inta la qabtay xabsiga la geeyay iyagoo bari imtixaan la bal daawo muuqaaladan. Videogan waxa uu duubaya asxaabta ku nool Nairobi qaasatan horta Islii asxaabta ku nool horta videogan uu duubaya asxaabi videogan dhaafis horta ma jirto guys wallahi raaf ayaa bilowmatay wabillahi wa ta'ala guys raaf ayaa bilowmatay meel walba raaf hadda ka dhacayo Islii meel walba askar hadda lagu soo daadiyay since shalay guys askar la soo daadiyay qofkii sharci la'aan passport la'aan qofkii guys waa lis qabanooya waa lis xareenoya guys marka lis qabto lacag qaar badan wallahi qaar badan waxa arkay lacag tiro badan la weydiinayo lacag aad u fara badan la weydiinayo marka guys halis ilaaliyo taxadarka hala badiyo guriga ha laga soo bixin bo guys hadda bal shaqeynaa Soomaaliyana hadii kii shaqeynaa shaqadiisa dhaqsaa ka soo laabto laakiin kii shaqeynaynin guys xaafadiina nabada lagu joogo amaana lagu joogo wareega hala yareeyo badana horta waxa la hal one thing you can do, Dig is at Gogo police station. There's some kids who are doing a KCSE examination tomorrow and they're here now. And here are the elders who are here doing the law. And there is an examination law. And they are doing violence. Beating people, thinking they're slaves. Somali maanta xaalkiisii waa qasan yahay oo arkaysan askarta magaalada saasa loo kala xarirayaa. xaalka magaalada halkaas ayuu marayaa waxa isdacweynaya ama ciidamada adeegsanaya waa Soomaali kale guryaha ayaa la isu gelayaa sidoo kale sujuuga waxay sheegayaan xaafadaha ay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan aan sharci ku joogin iyo sidoo kale kuwa uu ka dhacay ama fiisaha waqtigiisa uu ka dhamaaday qaarkood waa ganacsato iyagoo wadanka ku ganacsanaya ay sharciyeysan kuwana wadanka sharci kuma soo gelin kuwana sharciyo Kenyaati ay haystaan laakiin luqadii wadanka looga hadlayo ma yaqaanaan waana waxyaabaha keenay in arrinkan markaasi oo imaado sababta arrintan u dhacday waxay tahay ninkii Hashim ah odaga ahaa ee xasuuqa geystay markii la qabtay in la ogaado inuu yahay Ethiopian laakiin asalkiisu uu yahay Soomaali Kenya sharci ka haysta waxa la sheegay inuu san aqoon luqadda Kiswahiliga Englishka iyo sidoo kale lahjada sujuuga ama Soomaalida degan North Eastern ee wadanka Kenya markaas waxa dawladdu wacdaatay inay jiraan Soomaali badan oo sharciga Kenya wata kuwaas oo marka aan aqoonin luqadda waana sababta markaasi keentay in la kala saaro
soomaalida kadib markii siyaasiyiinta sujuuga ah ee dhalinyarada sujuuga ah ay sheegeen in wax dhibaatada u keenay ay yihiin soomaalida kale. dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrinkan inuu yahay mid siyaasadeed oo ganacsatada soomaaliyeed ee waddanka joogta ee soomaalida biirka ah oo aan haysan qaarkood ganacsato badan oo sharci waddankan aan ka haysanaa jiro oo waddankan ganacsiyo ku leh. waxaa la rabaa marka dadkaas inta la kala saaro waxay horta luuqad aan aqoon waddankan laga saaro kadib loo soo laabto in la kala shaandheeyo qabiilada qaar aan waddankan deganayn ama dhulka la haysto xoogga ay Kenya ku haysto aan deganayn in inta la kala saaro ganacsigooda macla ayaga hawada lagu cuno. waxaana ka dhalan karta culeysyo fara badan. Soomaalida Kenya dadka shida ama mataqaanaa ganacsiyada ugu badan kule waa dadka ka yimid Soomaalida, Ethiopia iyo Soomaaliya iyo kuwa xitaa jooga mataqaanaa waddanka Kenya ka degan qaybta North Eastern-ka ama Soomaalida ay Kenya haysato. haddaba isreer noocaas ayaa jira. baraha bulshada ayaa hadalla xaraf la isu marayeen maalmo ka hor inta aan raafku bilaaban. kadib raaf ayaa bilowday, waa la isfarmuqayaa. Soomaali sujuuga waxay sheegayaan dhalinyarada kale Soomaalida ah gaar ahaan xaafadaha California si toos ah ayay warbixinadu sheegayaan in la isugu gelayay dhalinyarada hadda aad u jeedaan yaryarka oo muuqaalkooda aan la wadaagay ee hooyadood leedahay war iisoo daaya wiilasha imtixaan ayay beri leeyihiin gurigooda qolkooda ayagoo imtixaan akhrisanaya ayaa loogu galay oo laga soo saaray. lama weydiin ID, lama weydiin sharci. halkaas ayaa la geenayaa, qaarkood maxkamad ayaa la marsiinayaa. kadib waxaa lagu xukumayaa waddanka in laga saaro, waxaa laga dejinayaa magaalada Muqdisho. kadib ayuu qof kasta gobolkiisa sii aadi doonaan. haddaba Kenya halkaas ayay maraysaa, waxaana dhibkaasi geystay ninkii Soomaaliga ahaa ee Haashim ee waddankan dhibaatooyinka farada badan ku sameeyey, gabdhihii Soomaaliyeed laayay, 4 gabdhood maalin cad barqo cad inta mataqaanaa madaxa ka jaray waxa uu rabo ku sameeyey. sidoo kale wadamo badan oo Afrikaan dhibaatooyin ka soo geysta Soomaaliya, Ethiopia, adigu Nigeria, wadamo badan. sidoo kale xiriir la lahaa koox badan oo maafiya ah, nin halistiisa wata ahaa. haddaba dartiis ayay horta sheekadan ku bilaabatay, isagayna bilaaw ilaa dhammaad ay ku bilaabataa kuna dhammaataa. laakiin sujuugu waxay kula daarteen ninkaasi, waxayna usoo tabaraaceen Soomaalida kale waddanka ku ganacsanaysay reerada ganaafimilo. dhibaatada hadda inta ka socoto inta badan meelaha wax raafki wax ka socdaan waa islii badan xaafadaha wax ka dhacayaan. waxaa waaye islii maana islii ay wax ka dhacayaan, raafku islii ayuu ka socdaa. laakiin xaafado badan oo Soomaalida sida adiga Dhonom oo kaleeto iyo kuwo kale Kilimani xaafad ay ka degan yihiin Parklands waxa ka dhacdooyin haashi meelo wax ku tuuran waxay ahaayeen xaafadahaas. habeen hore gabadha lagu sameeyey, mid kaamira iyadoo qolkeeda lagu weeraray, mid tuuga qoorta ku dhuftay. adiga dhacdooyin kala duwan ka dhacay. shalay waan idin sheegay gabar Soomaaliyeed oo dugsi ka soo baxday oo xoogaa 12 jir ah in la qafaashay oo rag Soomaaliyeed oo midka daroolka Soomaali yahay inay baabuur saarteen oo Ilaahay markii dambe ka soo badbaadiyay. ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay oo baaris lagu wado oo ay baarayaan laamaha ammaanka, baaris xooggan ku socoto. marka waxaasoo dhan ayaa jira. Soomaaliduna ayada wax dhacaya sabab ah oo gacantooda ku sababsadeen, gacantooda ku keensadeen, ama nin ayaga kamid ah sameeyay ama ayagu is dacwooyaan ama yani waxay ahaataba. marka falalku waa sii kordhayaan. sidoo kale waxaan xogta ku helnay ama idinla wadaagna maalin ka hor in Axmed Rashiid lagu soo wareejiyey qeybaha ciidamada qarsoon xaafadda Islii, kuwaasoo hadda ka horgeli doona walow sidii hore oo aysan ahayn oo dhici hore uusan jirin, laakiin still waa isdhacaa. laakiin falalkii laga nixi jiray ee waddanka ka dhici jiray 2012 ilaa 2017 hadda ma jiraan. laakiin haddii saan ay ku socoto xaaladdu berri wax walba isbedeli kara. marka amnigiisa dib loogu soo celiyey ganacsiyada Soomaalida in la badbaadiyo darteed, sababtoo ah Islii waa wadanaha East Africa waaye. wadamadan dhan ayay muhiim u tahay ganacsigooda iyo wuxuu dhan ay isku xirtaa. marka waa muhiim gooni u tahay Kenya iyo sidoo kale Soomaalida kale. waa maasantii muuqaalka meel sare ila gaarsiiyay saaxiibadiin la wadaaga. waa maasantii.